madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa kormeer ugu kuurgalayo xaaladaha nololeed ee bulshada. Waxa uu ku tagay deegaano ka tirsan gobolka mudug. Safiya Sheekh Cali ayaa warkani ka soo dirtay. madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka gobolka kan degmada hawaan iyo dhallinyaro ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka mudug, kuwaasoo muddooyinka dambe ay ka jireen colaad u dhexeysa xoolo dhaqatada maamulada galmudug iyo puntland. deegaanada ceelwaal jeexdin godgaashaan oo dhaca bariga gobolka mudug waxaa muddo ka jiray colaad ragaadisa xoolo dhaqatada, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelata nolosha guud ee reer guuraaga, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mida dadka deegaankaasi. gobolka aan joogno waa gobolka mudug godgaashaan, waxaana haysata abaaro baahsan ilaa aan la xisaabi karin. dadka xoolihii waa ka dhammaadeen, gaadiidku waa ka dhammaaday, waxaana haysata colaad aan maalin ahayn habeen ahayn waqti walba. waxaa kaloo nagu haya biyo la-aan, waxaa nagu haya raashin la-aan, waa intaas. madaxweyne ku-xigeenka ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta qaar ka mid heshiiskii dhowaan ay ku gaareen gaalkacyo labada madaxweyne ku-xigeen iyo sida dadka deegaanadaasi ku nool gurmad loo gaarsiin lahaa ayaa bulshada ula kulmo u sheegay in loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo, asagoona cabashooyin ay qabeen sheegay in maamulku wax ka qaban doono. sababta aan idiin soo booqanayna waxaa ugu weyn inaan aragno nolosha aad ku jirtaan iyo meeshaad joogtaan. waxayna noo tahay maaragtay maalin taariikh ah oo runtii indhaheenna ay wax badan arkeen oo macalin ka yihiin. waxaan aragnay dad badan oo dhibaataysan, haddaan galmudug nahayna waxaan ku qasbannaa inaan ka jawaabno. midda ugu horreysa ay tahay maaragtay raashin waa yaalla, waana laydin siinaya hadii layira maalmahan dhexdooda, biyana maaragtay ilaa iyo 20 booyadood oo kale maaragtay in aaggan la keeno. runtii dadkan waa dad dhibaataysan, dhammaan hay-adaha SRC, OJA iyo maaragtay IRC iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya deegaanka galmudug oo dhan waxaan filaynaa runtii u keenaan suuna gaarsiiyaan wax walba iyo waxay macaamahayaan. shalay isla deegaanadaasi waxaa kormeer ku tagay wafdi horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland, kaas oo la mid ahaa kan maanta madaxweyne ku-xigeenka galmudug uu ku gaaray deegaanadaasi. safiya sheekh cali, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, gaalkacyo.